السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولعليال سود وهذا ميل والبد شوكتان با إن ما أنت وحان إذن الله عن ربعين يدلقب صدو أفر شيء أو ما أركتي آدي آد أكوبا أو مقار كاغا هداد كود داشد مقار كاغا يو إن وچيغاغ إي مقار كاغا أي ما أركتي مرول ببا عافي ما دريميان أو مرول بدلالي دونان أو مرول ببا ما أركتي وچي إن هلتي آه iyo ma artay maqaar in skin kaaga ama maqaar kaaga mar walba uu ku noqonayo maqaar caafimaad leh in afarta shay waxay tahay walaalayaal in midka koobaad waxay tahay qofku inuu ma artay uu seexdo hurdo fiican inuu qofku helo in ugu yaraan waxa lagu leeyahay yacni in xagga caafimaadka marka laga hadlayo qofku 8 saacadood waa inuu helaa laakiin qofkii 8 saacadood ay ku yar tahay oo aan haysanin 8 saacadood oo ka yar seexda ha ku dadaal intuu seexan karo qofkaasi inuu seexdo waayo hurdo fiican waxay keentaa in jirka oo ma arday ku qurux badnaada iyo wajiga ku dhalaala iyo caafimaadka dhan oo ma arday jirkaaga ayay u fiican tahay baa hurdadu waa caafimaad in talabaad waxay tahay inaad dietkaaga diet fiican oo dhameystiran dietka yacni cuntada aad cuntid waa cunto ahaato caafimaad leh cunto isku dheelitiran cunto dhammaystiran cunto maaragtay aan maaragtay saliid iyo maaragtay waxyaalo ka badan iyo cusbo iyo sonkor ka badnayn laakiin cunto fiican oo healthy ah oo caafimaad leh waa inaad mar walbaba isbartid cuntadaada hadday noqoto quraacda hadday noqoto maaragtay qadadii hadday noqoto cashadii waa inaad ku dadaashaa inaad cunto fiican aad cuntid mar walbaba haba yaraata ma ha badnaato marka taasina waa muhiim weeye aad bay kaaga caawinaysaa inuu jirkaagu uu qurux kuu noqdo oo ma arti jir caafimaad leh kuu noqdo tan ma arti ta kale waxay tahay walaalayaal in ma arti aad biyo badan cabtid aad iyo aad bay u muhiim tahay inaad biyo badan cabtid ma aha kama hadlayno marka la biyo badan cab kama hadlayno juice kama hadlayno ma arti soda kama hadlayno waa inaad biyaha cad isbartid qofku ma arti subaxii markuu soo kaco alaasaydii waagu baryo waa inaad hal koob oo biyo aa cabtid waa muhiim muhiim jiddan biyahaas oo kaa caawinaya yacni maanta dhan xalay oo dhan baad jiiftay calooshaadii waxa weeye cuntadii bay shiidmanaysay toxic iyo dhan baas ku soo ururay marka waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid inaad maaragtay calooshaadii kale furfurtid oo biyo koob biyo ah cabtid gaaskana maaragtay wuu kaa degayaa wixii kor kuugu soo kacay habeenkii dhan aad hurday ayaa kaa kala degaya teeda kalabad waxaad iska ilaalisaa inaad biyo qabow subaxii hore cabtid biyuhu ahaadaan biyo diirimaada ama room temperature biyo ah oo ma aragtay biyo aan dhaxan lahayn ama dadka ay qabowga dhibaysana biyo yaroo qandacaw yacni oo laakiin mar walba normal ha ahaato biyo kulul ha isku cabin haddaadan iscataynin adoon yacni dadka iscataynaya taas waa la samayn karaa laakiin waa inaad ku dadaashaa biyo ma aragtay room temperature ama ay maartay biyo caadi ah oo markaad cabaysid normal ah inaad cabtid subaxii laakiin biyo cad biyo qabow iska ilaali waayo waxaan saa ku leeyahay waxay tahay xididadii oo dhan baa maartay isku dhegaya waxaa loo baahan yahay wax dhiigga maartay kor usu kiciya si aan jirkeenu maartay si fiican ugu shaqeyno subaxii marka maadaama jirkii qabow yahay caloosha qabowdahay waxaa u fiican caloosha sideedaba wax uumi ah oo fiican oo caloosha kuu kala furfuro baad u baahan tahay marka aad bay u muhiim tahay subaxii waxa aad ku bilaabaysid afkaaga ood cabbaysid inay tahay biyo maaragtay yara qandaca ama yacni room temperature-ka ah oo caadiga normalka yacni aan biyo qabow ahayn marka walaalayaal cuntadii waan ka hadalnay cuntada hurdada iyo ma aragtay inaa biyo fiican cabtid tan afraadna waxay tahay walaalayaal inaad ku dadaashid in yacni jirkaaga kareemada aad marinaysid kareemo fiican oo ma aragtay natural ah yacni ayi kareem ha noqoto adigu qof walba isaga is og maalintii wuxuu marsanayo waa inaad subaxii markaa soo kacdid aad kareemo fiican wajiga marsatid saliido marsatid lagugu talagalay haddaad banaanka aaday sidoo kale waa inaad saliidaha maaragtay qoraxda loogu talagalay aad marsatid hadday qaboobad yacni ay tahay summer time oo kale marka mar walbaba waa inaad difaaca wax difaaca aad marsatid markaad banaanka ku baxisid markaad guriga joogtid sidoo kale habeenkii intaadan markaad seexanaysid
oo tukatid salaadahaagii cibaadaysatid adiga kareem kareemada lagu seexdo kale aada bay kuu caawinaysaa. Kareemada marso jirkaaga intaad dhaqdid oo wasaqdii iyo qudhankii maanta dhan aada la maqnayd iska dhaqdid. Waa inaa maaragtay aada intaadan seexanin wejigaaga kareem yar oo habeenkii loogu talagalay aada marsatid. Haddaa intaa ka adkaatid insha allah biidni illah waxaad haysanaysaa wejigaagu wuxuu ku noqonayaa weji caafimaad leh. Maaragtay jirkaagii maqaarkaagu wuxuu ku noqonayaa maqaar caafimaad leh. Afartaa shay aan kasoo hadlanay haddaad ku dadaashid. Maanta intaasaan ku ekeysiinaya maanta walaalayaal. Haddaad nagu cusub tahay ina soo dhawo subscribe times up and like our video, la sheer gara walaalahaaga kale si ugu faa'iidaystaan. Gambaleelkana maaragtay dabal click ku samee laba mar dhagdhag kasii si maaragtay fiidiyoyadeenna kale ee cusub ay kuugu soo dhacaan markiiba ku aadan ugu dhigto adina raadiskooda. Haddaad hore noola joogtayna insha allah comment below. Aada iyo aada baan idiin soo dhaweynayaa walaalahayga mar walba igu xiran. Waa idinka mahadal celinayaa mar walba sidaad ii daawatiin oo aada maaragtay igu xiran tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.